جامعه نوغال ee magaalada Laascaanood ayaa kulan aqoon isweydaarsi ah u qabatay arday ka qalin jabisay jaamacadaasi wariyahayaga Muqtar Cabdi Jaamac ayaa warbixin amurta ku saabsan inoo soo diray waxa hal lagu qabtay jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood kulan ay soo qaban qaabiyeen ardayda dhigata kulliyadda ganacsiga ee maamulka kuwaas oo hadal mashruufeed u qabteen ardaydii dhamaystay kulliyadaasi waxana ka soo qab galay maamulka jaamacadda mas'uuliyiin ka socotay shirkadaha gobolka Sool iyo mar sharaf kor oo tir badan ugu horeen waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha ardayda kulliyadaasi Cabdi Fatax Ducaale Jaamac isagoo ka warbixiyay ujeedada xafladan dhamaan mas'uuliyiinta munaasabada ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahamiyadda ay leedahay waxbarashada iyo sidii ardaydu ugu gaari lahaayeen heerkooda waxbarasho waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda inaynu ku sii sabootino inaga ku sii sabootinayna masterta waxa muhiimadu ah oo wax lagu farxaynaa oo wax markasta la dhiri geliyo ah inaynu maanta aynu Laascaanood ka helayno master mastertaas oo aynu sii kartaa heerka jaamacadda kale oo aynu sii gaarayno kulliyadda PBA-da ee jaamacadda Nugaal University waxaan leeyahay arday soo dhawaada soo dhawaada soo dhawaada maanta charles baad haysataan in badan oo dadka magaalada ahay aysan helin waxaas ku soo biirasaan kuuriyad mugu weyn leh oo jaamacadda Nugaal University ka jirta waxaan intaa idin ku darayaa oo aan xikmad ahaan idin ka dhigayaa in maanta aynaan eegin bilowga aad joogtaan laakiin aad eegtaan gruubka idin ka horeeya ee koofiyada haysta ku jiraada xalmur iyo rag badan wiilal iyo gabdho waa laga yaabaa soomaalidu ku fiican yihiin business waxa ay East Africa iyo West Africa iyo ay meel walba ku hormarnay waa business waxa socdaanaysaaba jaamacadda bay business loo ragay yahay anuu cabsan waxaan lahaa jaamacadda boqolkiiba 80 in business laga dhigayo sababta resource ka adaysay dadkan cuquushooda iyo background-kooda oo business ba meel tuulay tagayaan tukaamay ka furanayaan lacag bay isku darsanayaan taajir buu ka noqonayaa magaalada waxa la inagu la dagaalamayo oo South Africa iyo meel kasta Ingiriiska hadda wiilal yaryar aan waxa naqaan hadda millionaires ka noqday oo entrepreneurs noqday oo tijaar waaweyn hadda ka yani ma ku xawaaladaayo gebigeedu waa sharafta iyo karaamada iyo ammaantu waxay ku jirtaa qof wax qabsaday waa tahay wax qabadka aad qabatay ayaa keenaya inaad wax noqotay baa keenaysa in wax laga sheego qofka dadka wax qabsaday wax ka sheegana waxaa la yiraahdaa ceeb waxaa ugu filan inuu ka mashquulay inuu isagu wax qabsado oo uu ku mashquulay wax qabadkaagii irbadda inagu duran ma aha mid waxbaa nalaga sheegay waxay ina siinaysaa xoogaysi iyo inaynu muxuu ahaayey is-ogaano inaynu wax nahay waxaan intii nin goob joog ahayd isbeddelka badan ee Soomaaliya ka dhacay ama ha noqdo mid lagu guuldareystay ama mid lagu liibaanay marka runtii arrintaasi Soomaaliya isbeddel bay ku keentay waxayna abuurtay Soomaaliyeed cusub saad la socotaan Soomaaliya cusub qayb ka mid aanu nahay waxaanu rabnaa qaybta guusha iyo najaaxa wadadeeda inaanu horseedno Laascaanood maalintaan ku soo qaxnay iyo maanta waa kala laba Soomaali dhisme tacliin caafimaad dadnimo dhinac kasta marka horumar baa socda iyo in aad nabotaan dad ka muuqada bulshada wixii idinla baray aad sidii liidii baray inaad bulshada ugu caawisaan ugutaariiba kuusamagolya wax ugu tartaan in aad iba kuusamagolya u dadaashaan sidii waxadii lagula dadaalay ardada kalena u caawisaan ku jirta hadda kuliyadda haddii noqoto taladiina iyo tusaalehiinaba kuna soo dhiirgelisaan ardada bulshada community-ga reer Laascaanood ee ku jira ee ka baxay Iskandariga hadda iyo kuwii hore ka baxayba inaad ku soo dhawaysaan oo la sheegtaan muhiimadda ay leedahay faculty-ga ah waana mahadsantiin Muqtar Cabdi Jaamac warbaahinta SBC Laascaanood